السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتو عن أوراكسن داود ياشينا قيمة حبضان ملك استوات عالم كفجوكتان كسو داود يال برامش كنيو ورركا يهبين نمو برامش كان وعن جعل الله ينو نغض برامش كنيو كوباد وحان دنكو قسو قدين دونا داود يال اخبارات كي اوغود بي قده يدبادة الصومالي دا حبا اوغود ناتي ورركي اوغود بي حالة دا سياسة دا صومالية حلقان لحظة سكجرت داود يال برامش كوحان دنكو قسو قدين دونا baarlamaanka Soomaaliya kulankii ay maanta yeesheen wax looga hadlay warqadaha baarlamaanka maanta loo qaybiyay waxa ay ahaayeen hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah in maalinta sabtida ah la soo gabagabeyn doono arintan iyo walaaca ay dhalisay ayaan daawad yal barnaamijka idinku soo gudbin doonaa sidoo kale qodobada kale ee barnaamijkeena ku daawan doontaan daawad yal waxa qayb ka noqonaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed ayay wararka qaar sheegayaan inay ku kulmi doonaan waddanka Djibouti hadaba warkaasi maxaa ka jira misr baa in madaxweynaha waddanka Djibouti uu isagu ka dhex shaqeynayo dhexdhexaadinta Xasan Sheekh iyo sidoo kale Abiy Ahmed iyadana daawad yal barnaamijka ayaan idin kugu soo gudbin doonaa Cabdikariin Ahmed Bulxan oo ahaa wariye sidoo kalena samafala ah oo dhawaan lagu dilay Cabid Waaq ayaa maanta sidoo kale isagana la dilay ninkii isaga horey u dilay iyada oo qisaasta laga fuliyay ninkan oo horey isagu uga dambeeyay dilkiisa qodobadaas iyo wixii kale soo kordhaya daawad yal barnaamijkeena ku daawan doontaan qof kasta oo muuqaalka soo gaaro waxaan ka codsanayaa sida caadadan oo ahayd inaad muuqaalkan like ta saartaan sidoo kalena aad inoo share gareysaan dhammaan wadaniyiinta waxaan leeyahay muuqaalka like inaad saartaan idinka ay xaqiina tahay sidoo kale daawad yal 200,000 subscribe ayaa wax yar inoo jirta waxaan rajaynayaa inaad idinkana dabcan qayb nagala noqon doontaan marka qofkii aan horey subscribe u lahayn hayno subscribe gareeyo وقال يستغاشن إيسان تحكونا هادا نوحران وحي أي هالكان وي مادين أياد أدوغونا دين عاية كيلي دون تايا موسى سودو هبين وراكسان رونتي بانتا وحان عاي كولنكي بارلمانكا يدو قضبار دورا هدب عن بارلمانكا حل باندو أي كدو دين سودو كالي قدiga دستوركا أيا وربحنا لغدا جيستي كولنكي مانتا بارلمانكا سيدي أيا وحود عين موسى عبد الله وما سنت هاي سيدا انت بضان بلا فيلاي بارلمانكا كولنكو دي عادي هاي مانتا جاشان انكستو كولنكا ay qorshuhu u ahaa inuu shalay dhaco shalay waa uu baaqday maanta loo qaybiyay xilwaanada nuqul ka mid ah ama firqooyin dhowr ah oo wax ka bedelka dastuurka lagu sameeyay ka mid ah waa ay khulaaseen xilwaanada waana laga hor akhriyay kulankii maanta Cabdullaahi uu sidii la filayay unbay wax u dhaceen laakiin kulanka sabtida ah ayaa madasha ugu weyn ama wax ugu weyn soo bixi doona ee la sugaya ay tahay laakiin maanta xilwaanada mucaarad iyo muhaafidba waa si degan ay u akhristeen qof walbaahi waxa uu ka qabo iyo aragtidiisa waa homework iyo isaga hool u taal waayo shaqo guriga ay ku soo qabsanayeen waayo laakiin gudoonka baarlamaanka labadiisa aqal iyo xilwaanaduba maanta ajendahaasa loo qaybiyay 4 cutub oo kamid ah wax ka bedelka dastuurka hadda lagu sameynayo ayaa sidoo kale loo qaybiyay waxaa muuqatay in madaxweynaha tanaajul badan uu sameeyay gaar ahaan dhinaca go'aankii uu ku adkeysanayay ee ahaa madaxweyne iyo madaxweyne ku xigeen sidoo kale dhinacaas waxaa moodaa in Cabdullaahi uu tanaajul laga sameeyay oo maxaan ku jiraahday nidaamkaas inta siyaasiyiinta aysan ogoleyn ama Villa Soomaaliya waxay markaas istusisay in hadda aan lagu degdegi karin go'aankaas iyada oo dadka Soomaaliyeed aragtida ay ka qabaan aan la ogeyn marka madaxweynuhu wuxuu garaystay in qodobkaas wax ka bedel uu ku sameeyo oo na ka dhigo wax ka bedelkaasi ra'iisul wasaare uu isagu soo magacaabayo isla isaguna uu xilka ka qaadi karo taa oo iyadu laftirkeeda ee su'aalo kale markaasi dhalinaysa marka jawiga baarlamaanka maanta Cabdullaahi waxa waaye mid iska macquul oo ah laakiin talaada iid baa kooyaasi aan maqli jiray sabtida wixii dhici doona ayaa sugeynaa Cabdullaahi waad ulaayadu sidoo kale muuse maanta kulanka baarlamaanka runtii aad u muhiim u ahaa sida dabcan wararku sheegayaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale hadalkiisa kii hadalkii uu shalay soo saaray uu dabcan ku sheegayay in maalinta sabtida ah ay suurtagal tahay in baarlamaanka ay arrimaha dastuurka soo dhameeyaan xilibanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa dabcan iyaga oo ku sugan ama kulan ku yeeshay xaruntooda caadiga ah ee Villa Hargeysa waxaa loo qaybiyay dastuurka cutubyo ka tirsan dhammaan xilibanada kulanka soo xaadiray ayaana nuqulka kama dambeysta ah ee soo jeedinta wax ka bedelka dastuurka oo haatan maraya marxaladii ugu dambeysay loo qaybiyey gudoomiyaha golaha shacabka oo ay hareero fadhiyaan ku xigeenada labada gole ee baarlamaanka ayaa furay kulanka wadajirka ah ee looga hadlayay
مرحله سدحاد ايه دستورك او هري دوده بدن اي خلبانادو اوغ ييشين غار اهان افرت عتب ايه اوغ هريسه سدو كلي شيخ ادر محمد نور مدوبي قدوميه بارلمانكا ايا شيغي ان اجندها مانتا او يهي دغيسغا وربخينتا غوديغا دستورك او ايغونا شرحات كبخيي قرشها كو ادن دمهستيركا دستورك اي سدو كلي دودا هاوشان روتي waxay u muuqataa mid wali meel aad iyo aad xasaas ah u mareysa xilbanaanada ayaa dibcan waxa qaar kood ay arintan muujinayaan inay san ahayn mid ay ku dabcan guda gabaalka amaani doonaan sida xilban Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo arintan hore uga hadlay wuxuu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur inay san ahayn wax dib loo amaani doono wuxuuna ku tilmaamay runtii Muuse in arintan ay dhali doonto shalayta dambe oo ah in xilbanaanada aysan awood u yeelan doonin inay dabcan hoggaanka sare ee wadanka ay xilna ka qaadaan xilna u magacaabaan taasoo ah waxa uu weyn isagu hadda baarlamaanka ku dhaliilayo inaysan arintaasi sameyn karin ee dadban aan shukuur maalinnimadii shalay ahayd isagu hore u hadlay isaga oo dabcan dawladda federaalka ah ee Soomaaliya gaar ahaan madaxtooyada ku dhaliilay in arimaha dastuurka ay iyadu awooda ugu badan ba xilligan gelinayso in iyada oo wax kasta qaldan yihiin la soo gabagabeeyo waa sida uu hadalka u dhigay موسى مركا اد فيريسيد سيدا دبعان عمناها معارضكا او دمان سيو دي جرها دبعان قضب بضا دستوركا اقومهم سنة بحرلمانكا لوغو دو دي كسو ودو عرجيلا حدي اي لعدو سبتدا ان ارنتان بحرلمانكا اي ميل مريان اوود ميالان دونان حبناها معارضكا او اي ارنتان اقسو عرجيستان عبد الله سيدا اوكتاي معارضكو يو دالكا كمتريان وحي لنا ما انتا مهيان كالية دانوهو دي هرتو اشاقاستان waxayna ka shaqeeyaan sidii bari ay ku imaade lahaayeen oo dalkan ay ku maamuli lahaayeen imaanshiyahooga bari xataa danahooga ugu sii shaqeeyaan iyo danaha carruurtooda mooyo dan hadda Soomaaliyeed oo gaar qof mas'uul ah oo wax ku qabta maanta Soomaali uu muuqdo runtii 30 sano iyo ka badanna burburkan kuma jiri lahayn hadii nin Soomaaliya oo daacada umadaan u siman tahay dalkan dalkiisu yahay muwaadin dhaba ah oo xilkan qaban lahaa intaan la marin lahayn hadii xukuumadda baas gareyso mucaaradku wuxuu ka bedeli karo habeerata ma jirto awooddu ugu badan هذا دولة ده هي سطو دولة وقت جاد وامد شرعية الحينه الله بس سنة إيه واحدة رأو هرسن مركب بوق كمفري كرتت سيدي فرماجو أو كلا لبدي سي سنة أنت اللي وخص باللي يري وحاس لق يعني هو أذي كوتا لا بيا الله صار دكت مرنا يري دان هلو ذاك ما دعك تصوت دولة شرعية كش قين يسولي بارلان كان هدي وحن أمال مريو شرعية نغنا يعني مركب ما الحينه هنا استجاب جدال كري حايبه وصحيح حايا واسكع دهاي sidaasuna dhaqangalku noqonayaa marka mucaaradku wax ay sameyn karaan ayarba qeylada hadda arkayso iyo guuxa siyaasadda socdana inta dadkan ay san qalinka ku duugin sharcigaas ayaa la rabaa in lagu hortago hadii maalinba ay saxiixaan amar uu noo saxiixaan khalas mucaarad way ahaadeen laakiin xilbanaanadu laftirkoodu iyaga wax ay falayaan inay ka fiirsadaan u baahan tahay eeg Cabdullaahi xilbanaanadu hadda waxa og tahay wasiirada ama wasiirka oo madaxweynuhu soo magacaabo markii ay ansixinayaan codadka xilbanaanadu waa ay gataan sida ogtahay dhaqaale ku iibsadaan halkaas waxa mooda in maxaan ku yiraahdaa ay dhaqaale ku weyn karaan golo wasiirada la soo dhisay 26 wasaaradooda wasiirro iyo wasiir ku xigeen iyaga asmiya loo magacaabaya sida aad ogtahay xilbanaanadu halkaas macaash ay ku helaan marka wax badan meesha ka baxay ra'iisul wasaare wuxuu noqonayaa nin madaxweynaha jeebka ugu jiro oo la soo baxay markii uu magacaabayo maxaan ku yiraahdaa markii kalena oo meesha ka saaray marka waa wuxuu madaxweynaha jeeb ku haysan karo uu iska saari karo laakiin waxa mooda saameyntoodii inay iyagu inkiraayaan mooda marka sharcigan sanaba uma haboono tan kale Cabdullaahi iyo Mudnaan baa laga leeyahay xilligan dastuurka in lagu mashquulo sababtoo ah xaaladaha dalka uu ku sugan yahay ogtahay dhaqaale darrida Soomaalida heysta ogtahay hadda maxaan ku yiraahdaa dagaalka lagu jiraa ujeeda heer waxaan taaganahay Kenya moos oo moosa waa ogtahay shabeelaha hoos inuu nooga baxo iyo shabeelaha dhex laga soo dhoofi marka dalkan isaga xaaladiisa xaaladu alla ogyahaya marka in xilligan dastuur lagu mashquulo aragti ahaan ma waafiicna laakiin madaxda qaranka ugu sareysa haday iyagu la noqoto aragtidooda mucaaradku inay sidaan dhan isaga laadlaadiyaan ma ahayn waxay ahayd waxaan in haddii si hoos u xallin karaan u xalliyaan haddii ay xallin waayaanna inay iska daayaan laakiin inay dhaqaale intaan la eeg ku bixiyaan diyaarada isoo raacaan shirar ay qabtaan qeylada intaan la eeg waddanka ay geliyaan waa laga haboonayaan qaba su'aashaadi ahayd haddaan soo laabto maxay sameyn karaan mucaaradku haba yaraatay wax ay sameyn karaan ma jirto dowlad sharciya nidaam sharciya haysato military haysato police haysato nabad suud haysato asluuba u yarkii laga soo xiro meel ay ku haysato haysato maxay kaaga baahan tahay maxaa awoodo adiga leedahay maxaa tiri kartaa nin qurbi jooga tahay jaakadaada boorsadaada wadataa magaalada nabad ku joogta diidan adigaaba lagu aqoonin ba marka
wax ay bedeli karaan in ay yartahay aaminsanahay طبعاً موسى هراء واحد أقول له واجسي إن مدحولي هراء سومالي محمد عبد الله فرماجو بيال طبعاً دقال لغفري أو طبعاً عليس لغفري دولة ده حسن الشيق طبعاً معارض كي حل قاس أي قيب كأهيد طبعاً معارض كو حكولة مدهزنا شريف شيخ أحمد يحبنا كلي حبنه شلي معارض كأيوغو جوغان أرنتاس سو إيوغو صور تقال مهان إن أي سيدي أي فرماجو كم مقوونيين سلم إذا أي سكوت ديان عبد الله يو نعيب هذا المركب وحلاقة في ريو صور قلم نغنيس فرماج وشرع درو كتجو وحلا قاس تيرم كيسيو أهذي ولا بس إنه حاران أنتو كدر صدي سنة كلو حاران السنة إيه واحد نيرو لقى فرماج سد أكتها شن سنة إيه وحوج جو وحلا جرو لحدي سنة بلوني ركار سنة لكن حسن وحوا يستا مدحيلات شرعي وهاستا هذي الكل لقو في ريو سومالي qabyaalad dii ku badan tahay dhankaas hadii laga eegana xasan deegaankiisu waa xamar xamar uu ka soo jeeda deegaan ahaan dadkiisuna ay deegaan u badan yihiin farmaajo isagoo aan deegaan ahaan muqdisho maxaan ku iraahday ee madaxweyne Soomaaliyeed inuu aha kasku aan deegaanku ahayn dadkiisuna aysan ku badneyn ayuu isku dayay in dalkan iyo deegaankan uu xukumo qooni musiibooyin aan dhacay xilliga farmaajo zooba one day waxay ku dhimatay 2000 oo qof ka badan dhibaatooyin badan dalkan ka dhacay dadka ayaga oo ninkan markii hore u arkay in curyaaminayo koonfurta Soomaaliya oo deegaan ahaan ka soo jeeday ayuu hadana 2 sano oo xaraana keensaday taa way wax dhibka ugu badan keenay laakiin xasan 2 sano iyo wax dheer sharci uu heysta deegaankii uu ku dhashay uu ka soo jeeday uu jooga oo dadkiisa ay joogan mucaaradka iyo xasan inta badan markii laga tago farmaajo iyo tiimkan kale ee dani waa dad hal beel ku wada abtirsada marka ani ahaan ismaalihi xasan hadda xamar loogu cagajuglayn kara hadii sharcigiisu uu dhamaado oo afartii sano intuu dhameeyso u yiraahdo sanad ama laba u baahanahay waa laga yaabaa in la iska celiyo laakiin hadda ima muuqato awood mucaaradku ay ku maqoonin karaan madaxtooyada laakiin muus waxaan ka rabaa dabcan mucaaradka dhowr wada u furan oo mid kasta ay mid kale runtii ka saameyn badan tahay waxyaabaha kale oo inay sameeyaan ay macquul ka tahay waxa ka mid ah in ay markii arrinta dastuurka ay dabcan dhacdo ay dabcan diidan oo ay dhahan anaga diyaar u manahay inaan ku shaqeyno iyagoo oo waliba awood Puntland adigsanaya sida Puntland hore u sheegtay wixii ka soo baxaa wax baarlamaanka Soomaaliya ka socda inaysan aqoonsanayn hadii marka baarlamaankii wixii ay soo saareen xubnihii mucaaradka oo farmaaj iyo wareeb xilbana qaaro ee baarlamaanka ka tirsan mucaaradna sida Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdiskuur ay diidan Puntlandna ay diido yahay tahay cid dabcan lagu dhaqaayo marka muusi dastuurka uma Soomaaliyeed lagu dhaqaaya Puntland iyo mucaaradku way ka badan yihiin dadka Soomaaliyeed Puntland mar ku dhag waayo hoggaankeeda gaar ahaan dani isaga i farmaajo shalay oo 2021 halkii ay kala joogeen waa ogtahay maanta oo 2024 la maraayo xasan iyo dani oo shalay saaxib aha maanta halkaas ay kala taagan yihiin mashriq iyo magrib farmaajo iyo ninkii la yiraahdo dani oo ilmo adeera oo shalay la aaminsanaa inay qaranka Soomaaliyeed isaga iyo dani iyo inta ilmo adeera lahaa ay ku dheeldheelayaan sababtoo ah doorasho shalay waxa laga qaban weynay laga qaban waayay Puntland iyo Jubaland ay ogtahay oo la lahaa waa rag qaraaba maanta sideedaba Puntland dadka hoggaanka u ah ninka ninkii ka horeeyay ee gaas xataa wax soo saar siyaasadiisa Puntland sideedaba dawladdu ama nidaamka xilligaas jira heshiis lama noqoto waa nin mashruuciisa ka soo qaadanaya haduu rabo imaraad haduu rabo wuxuu la soo xirinayaa maxaan ku ilaahday Qatar iyo qolooyin kale marba wuxuu rabo mashruuc ka soo qaadanaya canshuurta bariga iyo badda uu ku qaatana way ku filan tahay Puntland markaa waxay isu aragtaa maamulka madax banaan Soomaali inteeda kale waadna ogtahay dhowr jeer oo hore hadii sidan ay wax ku sii socdaan Soomaali waa ka go'eena inay ku hanjabaayaan madaxeed iska daa wax kale ay hadii kubad oo kaliya looga badiyo ayay dhahayaan inaan ka simid ahaan doono Soomaaliya ma ogin camal marka Puntland mara ku dhag waayay siyaasiyinteeda farmaajihii shalay ee ismucaarsanaayeen maanta garbaha isheystaan taa ayaana ku cadeynaysa inay dantooda kaliya ka shaqeeyaan ee dan Soomaaliyeed aysan ka shaqeyn madaxweynuhu waa nin aragti dheer maxaan ku iraahday dan umad Soomaaliyeed hadii uu ka shaqeynayo ma qabaan in loo joojiyo Puntland deegaanadeedu waa nabad qarax kama dhaco canshuur isku filanay qaataan dadkeedu waa isku tashteen Muqdisho oo aan maqaam lahayn oo waa la wada leeyahay inta la yiri dad gaar maalin walba ay ku dhimanayaan isku si looguma dhinto qaraxeeda Muqdisho isku si looguma dhinto dadka Muqdisho isku percentage ma aha marka runta laga hadlayo Soomaalida waxa ay hadda wax ku dhaqdo oo dastuurkan uu noogu dhisan yahay waa 4.5 waxa la yiraahdo Muqdisho iyo deegaanada dadka hawiyaha la yiraahdo Ilaahay ku beera ku badan Cabdillaahi Zoobe labadii kure ku dhimatay ku ishan kamid ugu yaraan waa dadkan hawiyaha
بانت من في عنا إن رمت الله جهلا في عن موتها مركا بومسلان وان نبض محامكو إرادة سومالي لان نبض يقبطا حبناها بارلمان كوكومة تلو إن أي نفو ضيان ماها مدحوينها سيدي أصغ وحل وأركو وحكوو ديان كيسان سيدي أصغ النبض وأركاي حكوو باشانا وحي نقندو انتا هدي سيدة دادك قاري معارضك أي وحكوو دان لغوسي وضو فرماجة تولد يسو ننكس ولابنا هورو إيلا ننكس إن واح نبض أوسن ربن وأجيدا عرورتي سنة قطر يودقينهين حاسس كي عرورتي سدبدا سيوجوغان إساقو أن دكالة إحالانا نوصور رافنا حمر يماذا مركي وهلنا تولى لآذا هون رح ننكاسا ودنا نمن نوشيغان أي لحسنا أماشا نوغو هستي مركا سوماليدو إنه ده استران ماها وإن سيدة ضبطة عدالة ده يالك عبسيقا الله الله أنا إهان وحان قبا مدحوينها وحي وشرعي واركوانين دور إتضواتا سنجرة شرف يعز لمن مجرته محانكو إلا هذا سوماليا حلك وسري اللي قبان لها وسوقبتي لضم مرء إلهي مكريي أيضا ولقد أيضا دعي سوماليا نين مرح الكسو قبطة مر اللوات إنو كقبطو نينك يقوه الرئي سكور كاسو لغي منصب يمقع يمحانكو إلا هذا مال أولي من مجره وحي الدرجة وأركو مدحوينه إن أمد سوماليا تقول لكو أنيقا واقبا وحي قلدانا مدحوينه واقل دمي كرا النبي ماها لكن معارضكو سيدا أي وحق أولان أني وحان قبا إني تهي كبط بس هذا أمها حسن تهي دبعا قضب الرورة هو أتكار واجسي ayay sidoo kale dadka ka aragtida duwan sidoo kale xubnaha dabcan mucaaradka ah waxay leeyihiin qodobo badan oo waxa jira mustaqbalka umada Soomaaliyeed dabcan saameyn ku yeelanayo waliba waxyaabaha ugu weyn muuso mucaaradka hadda ay dabcan hadda tiigsanayaan waxay tahay in madaxweynuhu uu rabo markii dabcan baarlamaanka ay ansixiyaan in uu meesha iska joogo ilaa wadanka uu doorasho qof fiicooda ka gaarsiiyo qorshahaas mucaaradka ay arkaan ama waxaas ay mucaaradka arkaan adiga ma aragtaa in madaxweynuhu uu rabo ilaa wadanka doorasho qof fiicooda ka dhacayso inuu isaga madaxweyne ahaado Cabdullaahi anuu madaxweynuhu sharciyi wada intii loo doortay oo sharciyigu ogolaanayo oo ah 4 sano wax ka badan inuu ku darsado aniga ma qabo hadii uu ku darsanaayna doorashadiisii tan ka horreysay ilaa September uu gaaray wax xusuustaa marka September asoo waqtigiisku ekaay oo 6 bilood ku darsaday iraada 6 bilood uu ku darsaday 6 bilood uu ugu darsaday xilligaas waxay ahayd odayaasha dhaqanka nabadoonada beelaha xilbanaad ee kuraasoodi deegaan doorashada qaar oo bedelad dadkii deegaanadoodu ay bedesheen deegaan qaar oo xurmay waxa saameyn ku yeelatay 6 bilood oo laysla ogol yahay oo Xasan hore ugu darsaday farmaajo sanad iyo bar xoog u qaatay madaxweyne Xasan hadii isagoo doorasho one man one vote boosh gareenay waqtigu ku dhaco ani waxaan qabaa talada inuu miiska keeno sida waa ogtahay farmaajo markii loo maaray waay ragan uu hoggaaminayay ninka la yiraahdo sarkaalkii isaga aad ku la shaqeyn jiray Saadiq John ay galeen shir kale ragan kale Jaafar uu hoggaaminayay ee Faristan Sayidka dhinacan mirnaayada ee rag badan oo kale oo maxaan ku yiraahdo madaxweynaha ay ku heebay ay xirteen farmaajo wuxuu ku qasbanaad inuu roob la yiraahdo hooshan wad aanu wadi kale adinka ragga isku reertiin adinka Soomaaliya ani barnaankaasan ka taagan wad inuu yiraahdo la gaarsiiyo madaxweynuhu hadii ay ku dhacdo waqtigaas uu ku dhaco hadii Xamse uu la joogo intaas ama qof kale markaas ra'iisul wasaare inuu awoodu ku wada joogo yiraahdo doorashadan intaas ka dhiman waqtigi waa dhacay na gaarsiin intaas hadii asaga loo ogolaado inuu gaarsiina waa sidii la rabay laakiin anuu ma qabo one day oo maxaan ku yiraahdaa sharci daraa inuu qof mas'uul Soomaaliyeed ku darsado aan ahaan aragtidaas oo ka soo horjeeda madaxweyne Xasan Sheekh uu sameyn doona ismeelihi jabciyi hadda la soo dhaafay uu ka hadlayay doorashada wuxuu yiri 15 May hal maalin aan ku darsadana ma rabo marka madaxweynuhu mowqifkiisu waa cad yahay laakiin anagu mar walba waxaan rajaynaynaa wax khair qab insha Allah ta'ala hada uma hasan tahay muuse wa kaaga mahadcelinaya waqtigaada qaaliga iyo sidoo kale fikradahaaga saliimka ah ee dabcan aad barnaamijka noogu soo gudbisay dadka dabcan daawanaya barnaamijka runtii waan uga mahadcelinaynaa iyagana waqtigooda qaaliga ah muuse hada uma hasan tahay daawadayaal qodobada kale ee wararkeena ugu waaweyn xilligan hadii aan eegno dowladda Djibouti ayaa war xasaasi ah oo ay soo saartay ku sheegtay in kulan diblomaasiyadeed u dhaxeeya dalalka Soomaaliya iyo Ethiopia hoggaankoodu uu dabcan ka dhici doono gudaha wadanka Djibouti arintan ayaa dabcan waxay socotaa ama ay daba socotaa kadib heshiiskii Somaliland iyo Abiy Ahmed ay wada galeen kaasoo ah heshiiska gabi ahaanba dabcan sharci darro ah Maxamed Cali Yuusuf ayaa wuxuu xaqiijiyay in arintani ay dabcan tahay in labada wadanba xubno ka socda ay dabcan ka hadli doonaan xiriirka xumaaday ee Ethiopia iyo sidoo kale Soomaaliya wasiirka arrimaha dibadda ee Djibouti Maxamed Cali Yuusuf
ayaana wareysiyay telefishinka lagu magacaabo MMTV ee dabcan Soomaaliland ku yaala, wuxuuna dabcan shaaca ka qaaday in arintani ay muhiim tahay, sidoo kale labada hoggaamiye ee Soomaaliya iyo sidoo kale Ethiopia wafdi hor u dhac ah ay dabcan ku kulmi doonaan waddanka Djibouti si arinta oo dhanba loo soo gabagabeeyo. Djibouti waxay markan u muuqataa mid iyadu dhexdhexaadnimo ka raadinaysa xaaladda qasan ee u dhaxaysa Soomaaliya iyo sidoo kale Ethiopia, iyadoo dawladda Ethiopia ay horey xadgudub ugu samaysay qaranimada Soomaaliya iyadoo dhulka Soomaaliyeed qayb ka mid ah ku xadgudubtay. Dhinaca kalena, haddii aynu eegno Cabdixakiin Axmed Cigaal ayaa cabudwaaq 13-kii bishan ku dilay Allaha u naxariistay wariye Soomaafala ahaa oo lagu magacaabiyay Cabdikariin Axmed Bulxan oo ka tirsanaa warbaahinta qaranka ee Soomaaliya. Cabdikariin ayaana dabcan xilligaas u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray weerar dabcan uu ninkan ku qaaday ama rasaas uu ku furay. Ninkan ayaana ilaalo ka ahaa xarun Soomaafal oo uu Cabdikariin Axmed Bulxan halkaasi ka sameeyey, sidoo kalena uu caruurta agoonta ah ku caawin jiray. Cabdixakiin waxaa maxkamadda uu ka hor qirtay inuu dilkani geystay isagoo oo weliba ka codsaday maxkamadda in xadka laga fuliyo oo dabcan isagana la toogto, isagoo oo si cad u sheegay in ninkaari uu dilay, sidoo kalena uuba hadda codsanayo in xukunkii dabcan laga fuliyo oo isagana la toogto. Arrintaas ayaana ugu dambeyn maanta la soo gabagabeeyey. Ninkan ayaana laga fuliyey xaqii isagoo oo dabcan maanta ugu dambeyn la qisaasay. Daawadayaal, barnaamijkani wararka ayaan intaas jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Barnaamijka waxaan la socodsiinay inta uu soconayo anigoo Cabdulaahi Daacad, waxaa kala qayb galay saaxiibkay Muuse Cabdulle. Intaan barnaamijkeena mid labada ku kulmi doono daawadayaasheena jecelnahayo, waxaan la dalanahay nabadgelyo.